Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena mar kale iyo fiideo cusub. Maanta caysh ayay ka shidan tahay. Caysh dhexda chicken laga geliyay. Maama cayshka ka shidan tahay. Waxay u baahan tahay bur, caano, biyo, khamiir yar. Marka aan isla socono biyaha ayaa ku halkaas kusoo shubanaysaa. Waayo cayshka waa loo bagaa malaynaa xilliyada ramadaanka. Marka maantana qaab cusub ayaan u sameynaynaa. Khamiir ayaa kusoo darsanaysaa. Saa idin sheega baa ani idin qiyaasi karay sababtoo ah qof kasto in maxal dhahaa member familka ama asagabo maxal dhahaa way kala badan yihiin masha Allah. Adiga qiyaasta aad taqaanid khamiirka saa ugu soo walaaqaynaa si oo macnaha waan taqaanaa burburka yar uga baxo oo isku la ekaado. Marka hadartaana waxaa kusoo shubaynaa maxal dhahaa caanaha waxaan isku wada qasaynaa burka ugu dambaysiinayna. Marka waxaan isku soo wada qasaysaa si khamiirka iyo isku dhexgalaan biyaha iyo caanaha. Qofkii aan caano jeclan wuu ka dayn karaa, daruuri ma ahan caanaha. Hadaartid biyo caadi oo ku qasan kartaa. Halkaas waxaa iigu jiro sokor yar. Halkaana waa cusbo yar. Marka dhadhan kale loogu talagalay aan ku darno. Haddana sokor kale ayaa ku soo daray. Sokorta cayshka way guduudinaysaa maadaama aadan ukun ku dareynin. Qofkii sokor aan rabin ukun uu ku darsan karaa si burka uu u guduuto kalar qurux badan masha Allah ugu soo baxo. Markaas hadartaan waxaan kusoo darsanaynaa burka masha Allah. Ani kan ayaan ku qasoyaa. Hadaarti gacanta ku qasan kartaa. Qofka mashiin haysto mashiin ku qasan karaa. Waa adiga iyo dooqaaga. Maxal dhalaka marka ku qasaysto xoogaa waxaa waaye gacmaha wax makaa wasaqoobayaan waa easy. Hawl fududeys laga wadaa macnaha. Laakiin ugu dambeyn bas ujeedinba gacanta ayaan ku soo qasayaa. Marka bilaa dhamaad inaan ku qastidina marka ugu dambeey ku qastidbo laba gooraba gacantaada u baahan tahay. Marka burka saas ka soo dhignay waa soo cajiinay masha Allah. Hadartaana waa dhigaynaa ilaa uu ka soo khamiiro soo dabooleynaa. Markaas la arkaynaa markuu soo khamiiro kadib soo noqdo insha Allah. Hadartaana waa kana ku soo khamiiro saas ka dareemaysaa soo faxaya masha Allah. Hadda waa kana waa soo fidinay cayshka saas ayaan ka soo dhignay. Koodarto soo yaryareeyay haddana waa soo fidiyay. Fiidiga waxa u jaraya waqtiga diiday inuu idinku dheeraado. Marka masha Allah hadartaana waan soo dubnay saa ujeedin masha Allah guduud. Marka hadartaan korigaas uu guduudinay birtaawadaas yar leh ku soo sameynaysaa. Marka saliid yar oo been u baahan tahay ka badin saliida saas u soo duuduubeynaa masha Allah. Laba xaal mar camal isku laabaysaa saa ujeedin waa wada guduud. Haddana waxaan diyaarsanayaa wixii dhexda ka gali lahayn saa ujeedin halka waxa igu jirto saliid waxa ku jirto chicken iyo basal. Marka chicken qaybta jiirta isticmaalo hadaarti hilib isticmaal hadaartid malaay adiga saa jeceshahay masha Allah soo karinayna wixii xawaaji saa hore kugu sheega adiga iyo dooqaaga waayo wakaas. Aniga kuwan khudaarta ayaan ku darsanayaa wax kale laguma daraayo. Liinta waxaa isticmaalayo tan gasac oo caag ku jirto sorry. Adiga hadaartid tan caadiga waa isticmaali kartaa waa saa jeceshahay adiga hadaartidna waaba ka dhaafi kartaa. Marka masha Allah mashiinkana soo diyaarsaday dhexda rabaa inaan ka galgaliyo maxaa la waa kana chicken ka yaanyi iyo waxaa ratid cheese saas rab isku soo siinay masha Allah saanuun ku soo baxa walaalayga. Inta fiidiyoga mid lamid ku kulmeen waxaan kaga tagayaa nabadgeliyo. Subscribe ka naga iloobin la wadaag asxaabtada hadda ka heshay. Ramadaan mubaarak ayaan leena akhyaare kulanti dambe.